waa yahay ilaahay amarkii jiraantatan gabayada taariikhigeena ku jiraan gabayga kanina waa jeenley iyo gabaygii sayid maxamed cabdulla xasan bal xuseenow shigraar lama hadle jaalkay baa tahay adaaniga jadeer wicin markuu jaahilkii diday jaanhoo adaan gaban marke jitay gaalkaaya raggangaalo jefaafi waa ehel jaxiimaade jahannaba inay gera hayaan waygu jaamacaaye adaa jemel ka soo raray markay janan u guraana juna weeye ruuxaan ahayn jadka aad tahaye dadka kale ka jeestae adigan jarri ku ahaye waxaan ka jareerayn hayaa sanada jiraale sagal jiidan cad jilicsan iyo jarar hilaacaya unkod jawle daad soo jirfaday jahaada oo xiintay jaw jawlehe xalay sidee jebin u guxaaya jirkadaay jallaysaa gugii haraji dhamowday jidimada afka marahayiyo jababka eegaaga jaqaqareeda geedaha noqdiyo xamashka oo jeela sidii jaawodane loo shubay baan jeelka ka biine jalwiskayga maqal caawa waan jalaaladayaaye jundigii xigaariyo anigoo joga guurigayga anigaan jareexiyo xumaan juglayo dhanin anigoon ragii soo jirfaday jiliga qadayna anigoo jalaalada dhigto diinta jiibanaya anigoo jameecada galo jaarun xaaruntayda anigoo wixiyaan jantaba jimic la iseeya jamradii adduunyadaanoo jimicnimo haysta karuur jagaagacdayniyo anigoo jaanka fudahaya anigaan jaraysima hunguri layga jeqaage janjaanidayga khatalay johoradaydiiye hawo nimaanka jarin baan ahayo jiradee koraye waxaan ahay nimaan jare aqoon sida jaagug awre jawaawida ma jarteen hadday jalowdi iyeday inaan joro ku sidaho hadday igaaga jeebnatay oo jiidaa ilaahay haddii laygu jaraarsha xagar jiqa jira taleefan iyo qudhac jina wax heeraya jigtoolaha galool iyo sarmaan jaraf ku ximayo jinbac suraad le jiiqa isku baxay jica iyo tiiqda jilab xanaf le jaw dheer qallalan jebi xanuun weyn leh jurma qodax le jiiq jiiq wax mudi jarin iyo yooco jirdo badan jirroon iyo qaroon jaful iyo seere jafka hawdka guuraha waxaan jariska xoorayay wuxuu jeeni calaflow libaax igu jibadayay
raadkan ku jila wuxuu daba jaademaya. Shadaftiisa qoobka waxaan dib u jalleecayay, ujaajuusu geesaha wuxuu jiriyey ruuxayga, waxaan jaama gaarkii cabsida jimanka buraaya. Wiyil joof lahiyoyey waxaan jirif ku kaynaashay, jinni qabee shabeelihii wuxuu igu jalaacayey, shug waxaanu soo idhi dugaag jala buutaynaya. Wixii gaade jinniq soo leh xuli chuhunti ii muuqday, jitataha hortayda waxaan jaha kaara leexday, wuxuu jiinka ii maray midgaan jilibka toxaya. Koban jeefna ooliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawe lagu haraadiyo waxaan omos jibaaxayay, jugleygu dhawaaqdiyo wuxuu galowgu jiraaya. Jid abaaraho kulul waxaan hirin ku jilaaday, junaha xagaagii wuxuu jahayga leefay, jidaashaan u yeelaa wuxuu jirku iga suumay, waxaan jiidha waa beri kacoo jalafsado luudo, jarmaadada aroortii waxaan juhulmadobaada. Jidaaladi wuxuu indhaha jitay aragoodu, jiriqa abayriyo waxaan gocondo jeexayay, wixiyaan ku joogsaday abees silif leefodooba. Jilbis halaaqayo good waxaan janta kaala booday, maska jiririqleya wuxuu jidisigu dhaafay, jadiskayga saydadu waxay jaciga siinaysay, cabta jeerarkeediyo waxaan boqonta jaraarisha. Jiriiri aada oogada waxaan jaraara cunayay, jalfiska iyo qonofkii waxaan jagis ku siinayay, jeriskii xabaala wuxuu jabiyey suulkayga. Jidindhunka qabato waxaan jilka roogi waayey, jidjidhadiyo seedaha waxaan jaifaa u geystay, jidada masaafada waxaan jimciyey tooxeeda, hadba jimicsi iyo taah waxaan jalaqa solaada. Jadanka iyo baahida waxaan jalaqa heemaarshay, waxaan dhegaha jawgii ka bixi jibin dhow moodayey, wixii yaan jajuur galay wuxuu jawray beedenkayga. Rabbiba igu jeefagay waxaan jululay ruuxayga, haddaan boqor jawaabiga imaan baduma jereene, jerku ima xanuuneen hadduu jogire yahaya. Jelaantaan u qabay baan u tegay janki baadihiye, jerbaa ilaahii qadaray jirahaan maraye, jidaha in meel lagu wado jahil baan garane, waxse igu jirabay waa ninkii jooka ii lulaaya. Ayuun jalaalow layliyo raggaan jeer fardaaha siiyey, jaamuus lo'aadiyo raggaan jimir aruu dhiibay,
ama laag jirida furayo jababkaagu buuxshay waxaan goolshay inaad weyn qalo jome uga gooya xeryaha jirida waxaan jari ugu qaaday waxaan ramad jimi mici markaha uga jabsinayay waxaan ilaa xirjeecyale aroos jalalaam lohaya jirjir malaba iyo foon waxaan jinuga yeelayay waxaan jaawaduu shiday intaan jale ma duushaashay niman kalaan jalbeertooda gole quruc jaraynayay inay jaxar abaariga dhigi naftu jiri mayne jaasadayda ee baanka heli taloba wajaara hoyalayey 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 hoye